aadaan wixii wax soo saarka Puntland wax u dhimaya horta totally aan xataa cashuur laga qaadin la joojiyo ama la gubo. Waxaa soo hadhay badeecadaha yaryar ee anu kama hadlayo driver. Driver-kan waxaan arkaa waa dastuur jebin isagu. Isaga maba ka hadlayaba. Waxna waa laga hadli karaa, waxna lagama hadli karo. Mar hadduu wuxuu dastuur jebin yahay oo xuduud sameynaya oo siyaasad hoose oo kale ay ku lamaan tahay, iyadoo waaba mamnuuc ma fiican yahay lacag ma laga qaadayo 600 ma la cashuuray waxa soo halkan iska dhig. Isagu waaba dastuur jebin oo isaga ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa badeecadaha yaryar ee sida khaldan laynoogu soo dusiyo ama sharaab ha noqdo, biyo ha noqdo, dhar ha noqdo. Iminka ganacsatada reer Puntland waxay aad iyo aad ugu cabanayaan oo dhibaato baaxad weyn ku haya dharka iyo kabaha laga keeno gobollada waqooyi ama wajaalaha ka yimaado ama berbera. Waxay yidhaahaan jaynu toos uga yimaadaa, lacag yar bay soo siistaan, dikadda lacag yar baa lagaga soo cashuuraa, wuxuu dhaameeju keenay alaabtii aan kala soo deganay dikadda boosaas. Marka waxay noqotay alaabta wajaala taalla in boosaas alaabta taalla ay ka jamaato, taasina dhaameeju waxa ay ku tahay oon anugu u arkayaa qaybta tacriifada ee wasaaradda maaliyaddu in ay gudan weyday shaqadeedii iyadoo weliba ka cabanaysay inuu dakhligeedu hoos u soo dhimay oo ay cashuur dhaaf ama cashuurba aanan ka qaadin alaabada gobollada waqooyi ka yimaadaan. Waxaan kaloo muuse u mahadnaqayaa anigoo jecel inuu keeno waraaqihii uu yiri wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga ogolaatay in drybot halkan laga sameeyo. Taamiinis waa heshiis khaldan oo dastuur jebin ah oo ay labada wasaarado ku dhaqmeen. Waxaana ka codsanayaa haddii ay jirto in labadaba looga yeedho golaha baarlamaanka su'aalana laga weydiiyo. Waa wixii dastuurkeena jebinaya noocu doonaba ha noqdee, halkan waa in la keenaa. Shalayto waxaanu joojinay xisaab xidhkii dowladda, waxaanu ku joojinay dastuurkii dalka la jebiyey. Maantana in la yidhaahdo inagoon ogeyn oo baarlamaankii dalka oo halkan fadhina in heshiisyo qarsoodiya la galo waa dastuur jebin weyn. Laynooma keeni heshiisyada, ma ogin meel lagu qoray, maynaan arag wax hadal haya, maynaan arag taa lafteedana. Waxaan rabaa inuu golahu uu go'aan ka gaadho. Waana dastuur jebin in maanta Soomaaliland lala yeesho xiriir ganacsi. Waxaa beryaha ballahadalhayay nuxnuxdu lahayd heshiisyaa jiraan, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo banbaxayaan. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa inagoo dhaqaalihiinii la curyaansanayn in aynu dakhligeenni kor u qaadno oo cashuurtii galbeed inaga imanaysay ay ahayd inaan waxba laga qaadi jirin, ay wasaaradda maaliyaddu ka seexatay in maanta la yidhaahdo tribot wax laga hadlana. Waxaad moodaa Puntland dee faraha laga qaad, Puntland waxay noqotay free country bay noqotay. Cid walba meesha doonto kasoo geli karto. Wabillaahi tawfiiq.